munaasabada ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Dr Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo wasiirka cusub ee dhawaan madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaradda caafimaadka Professor Cumar Cali Cabdilaahi Bade ayaa maanta ka qabsoonday howlka shaqaalaha dawladda ee magaalada Hargeysa waxaana xafladda xil wareejinta ka soo qayb galay xubno wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland shaqaalaha weynaha wasaaradda caafimaadka hay'adaha UN-ta dhinaca caafimaadka kala shaqeeya wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo marti sharaf kala duwan ugu horreyn waxa xafladda ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda caafimaadka Liimaan Yuusuf Cismaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka soo qayb galay xafladda waxaan doonayaa inaan wax ka ilaado waxyaalihii loo qabsoomay muddadii aanu joognay marka laga hadlayo guud ahaan caafimaadka dalku waxa uu kor u kacay 100% qiimayntaasina waxay ka soo baxday qiimayntii laga sameeyay golaha wasiirada markii la eegayay waxqabadka wasaaradaha waxaana tusaale u soo qaatay madaxweynaha qaranka oo golaha wasiirada hortooda kaga dhawaaqay in caafimaadka dalku kor u kacay 100% service-ku haddii aan mid u taabto waxyaalaha aan qabanay sidii halkanba laga sheegay muddo kooban markii aanu joognay wadanka oo dhan waxaanu ka qabanay campaign dhinaca miisaliska aan bajadeecada taas oo la gaaray tuulo kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta oo xataa meelaha ay adag tahay in la gaadhaa iyadoo shaqaalaha caafimaadku markii ugu horeysay ay xataa isticmaaleen awr iyo dameero si ay meelaha ugu tagaan kusoo weynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo runtii muxuu ahay wanaag badan oo gala qabtay waa la sheegay وسألته وسألت سنتي أنتي سومالي أكتبه أو استراكشر يسستم بصلحي لكن أنتي قبيل فلان أيوة طبعا أنا يسقى يتكلم كلامه يتهم بيوجه يتهم كاسي وها أي كجود بيا مركي وحلا تعبان كرو ولا عاقل كرو أي كتر حكمة دخل وريجين ترى نشاي نكير لنا وحوي waxaa laga marxaati kacay in Dr Xasan Ismaaciil uu yahay nin qabyaaladda ka madax bannaan ummadii Soomaaliland oo dhan ku jeclaatay sharaf uu mutaysay reerkiisii kuma indhicine sharaftiisii wax ku leeyihiin oo iyaguna way ku ammaaneen labada wasiirba runtii si fiican baan u aqaan waa laba wasiir waa laba aqoon-yahan isbedelaya runtii aqoon-yahan dhab ah أنا أقول لهم وأنا هاي تن درجة أول نسوي أنا أقول لهم يا بروفيسور يا ميكو دفتها ويا. الدولة ما لها أصلاً إن المدبّة ما يوريجيو. إتلا ما تجوك تبلها يوريجيني يا. قالوا لي هون حين كبرتاري قبتنا. قالوا لي هم قريتك لما أقول لهم وزيري. وأيضاً بقول وزير صامر وحكي الرادية. أو كي يطلع على وزير ماذا؟ وتكراسة سرعة بلادنا مرة واحد مرة ساعد اليوم وقت وهالشام. وزير مركو قف عمل وسلام وصلح سنة سوء عارض وأيضا جالس كبحية. لنكوذا واحد مناسبة هذا لكتشي دي وسيرك وريحلك وريجيناي دكتور حسن إسماعيل يوسف يا وسيرك عصب يحلك اللي وريجاي بروفيسور عمر علي عبد الله بدي. مدينة جمهورية سوماليلاند هذا المنصب عبدي ومركي هربا أيضا دي كينين أما السلطان أما عاقل أما خير أما بال أما خيركو هربا أي كينين إلا فرعون لا يبقى كينين. أنا ديكين إنه يجمع الحركة، وعن كلامكم هذا النية، إنه هذا المرتبات، مركي حنونك يقول عاي أنا أركي يقين صدي إن أنا هوش إنتهى لك، وزارة الله أنا قاعد حنون صنايع، إن أنا وظيفة، إن أنا إسكوجلي حنونك يو يهوش، استقالات دي أيام كعصر بيشي كويس دكتوري بيش صدحات، وحنون عيون سيشرف بقيمة لا يجاوب راضي عضوتاركي. أفريقيا بشيء أفراد. أتمنى من العليا بدحنو سري هجرلان تهيد أنتي على وزارة شوينا ويلش يسوي كرتاري سأنورا وشواتي وقتو. أنا واحد أصير يعني الناس أذيعوا وساردا يحاولها كسرة إن ضمع شخصيا بيجري. يجري على غيره. تعالوا أنتم بلغنا لنا. إنت هو حيدر. لأن الشغل يتعلمه بالسنة. وحوي مادام وسياحي وكو إن كشف اليوم هو جامد أنا مش هذا ما مخرج سنة حول عفوا وقف من ذي لكن وين هو جامد تسوكو يتراوى إن تجيهيو أو السنة تجيهيو يسياسه يحبراعيو يقف شيال وحنا سياله وحنا صميم دونه إن بدون حمله مسير كل شيء إلا جهودنا تاسنوا أو أنا بدل سنة أنا فهم سنة هنا واحد كانوا نبهي شغلة تاوى مارين إلى مارين خيرات أما هالنقطة العك أما هالنقطة الدوب أما هالنقطة هيالو أما هالنقطة لما خيرات إلى ذهي وسارد قربان تعافماته إلى إسكوها يو أو قرشيو أو يوهر ينضط ugu dambeynna labada masuul waxa xilka uu kala wareejiyay wasiirka wasaaradda hawlaha guud ee guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim Joker telefishinka Badacas Hargeysa.